السلام عليكم ورحمة الله وبركاته غير آد على دين سلامي وانكي حل كنت ذا قيس عبد الله كريم الغاتي كنو العقل كسكم التلسو ان وحان دين وضا ور دق دق وهدا صور عي ان نكي حس الشيخ محمود ها وحوم عابي ام ومارة الليس كود بريسو بحدونا ام صادم بصو بحدونا دور نين اوكلا عبد الرحمن عبد الشكور شيخ شريف يرئيس الوزراء محمد حسين روبلي صدح روحه وككل دقي أيار دي شيء جيا وحن كعد سنة يا مركو هراء أنا سبسكرايب تراهدين لايك تراهدين كومنت تجيب حسين ملو الباقي جلسين عبد الشكور عبد الرحمن ورسمة وحلو مجا عابي إلا تليها مدحوينها يأجا يو قرنكا أمنك قرنكا الله مجا عابي نكان يرى محمد سير روبل وحلو مجا عابي سفير كوريجا أو يوروبا دن نكالا شيخ شريف وحا الله مقا عابي سفير كوريغا او عربتو دن ان شغوين بدن والا مقا عابي اقا سمها قود ان مدحتوية دا والا مقا عابي اقا سمكو حيغينك والا مقا عابي ان افايانو او ماركتي صحافة دا والا مقا عابي ان داد بدن ايالا مقا عابي مقا عيدو دي مهايو ادي مسو قود بنكر لكن براها بلشدي كوچيران ان هلال بدن مانتلا مقا عابي لكن مهيمد كوبات iyo dadka aan hadda idin soo sheegay oo ragii midowga musharaxiinta isla ahaan jireen Xasan Sheekh ayaa ugu muhiimsan Cabdiraxmaan Cabdishakuur warsame waxaa laga dhigay la taliyaha madaxweynaha ee Maxamed Xuseen Roobla waxaa laga dhigay safiir Yurub oo dhan wakiil ka ah oo wareega ee Sheikh Sharifna waxaa laga dhigay safiir Yurub oo dhan ee Carab oo dhan wakiil ka ah oo wareega laga dhigay ee marka warkaas update ka ayaan idin soo gelinayay waa war aad ogaan doontiin berri subax ama caawey uu soo bixi doono liiskiisu ama berri subax soo bixi doono ama saadanba soo bixi doono haddii ilaahay yiraahdo warar aan ku kalsoonahay oo isha madaxweynaha dadka agdhow ayaan ii soo gudbiyey waa qoran yihiin nimankaas liiskooda in la shaaciyo keliya ka dhiman war aan xogaa loo ahay ayaan idiin soo daayay wixii abdhayda oo cusub inaa idiin soo geliyana xaqaad u leedihiin waan idin jeclahay subscribe dhaha like dhaha comment dhaha kursada oo kala kiciya bahalkan xil guntada media wadiin dagaalama meel walba looga dagaalama page ka looga dagaalama youtube ka looga dagaalama labaduna waa isku magac xil guntada media xil guntada media la yiraahda dad aad iyo aad u sharaf badan oo igu xiran waxaad tihiin in barnaamijyada si fiican ula socdo si aan maarata like gareeyo share gareeyo subscribe ku dhaha waxaan halkan mahad ugu celinayaa hooyooyinka sharafta leh gabdhaha sharafta leh wiilasha sharafta leh iyo dadku maaragtay duqowda sharafta leh ku jirta meeshaan ayaan uga mahad celinayaa sida sharaf kale ay ila socdaan ilaahay subxaanahu watacaala hadduu noo qadaro waxaan ka ballan qaadayaa inaan wax walba oo abdayda oo xaqiiq ku salaysan aan idiin soo gudbiyo oonan ka ilaaliyo been oon qof been idiin sheegay aanan noqon ilaahay idinkiis warkaa idiin sheegana aa arki doontiin markaa idiin sheega kadib ama ka horba aad aragteen insha allahu tacaala waan salaamayaa.